قفكو مركو دوني ينو الدفاعو اما ينو كهضلو وحلا ودلي هي اما الدنكود او انقاري اي كو تاكري فرايسو وحمهين قفكاس ينو وقادو اريضو استعماليو انقل كو كيقليو يصدو وقهضليو لكن هديو قفكو استعمالو اريضتك سيكلا كلفوغينيا eryadadkii sameeyay khaladka ku dhiiri gelinaya in ay u muuqdaan dad saxan qofkaasi wuxuu caawiyay ama uu wax taray dadka wuxuu waxay ahayd inuu saxo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh tan iyo markii ay Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiska wada saxeexdeen waxaa soo baxay in aad looga falceliyay siyaabo badan looga hadlay in dhinacyo badan la iska taagay حسيش وحا مهيمة تتكن يوغادان آد ياد وحا آد ياد بهيمو أخ تاد ميت أخ أيا دنكوت يوحوال اللي هي الدفاع تتكن مركا يفقمان كلا فرفرمان كلا فوغادان وحا كودا وحا وي كلا فيغان تتكا سأهان شو هو دا ماشا كبحا وحا تتكا ميدين ايا يرادا وحا تتكا سوهاين ايا يرادا مركا هلو توحنو غانوسا dadku inay isu diir nixi waayaan inay isu turi waayaan inay is ilaashan waayaan in haddii in ka mid ah la qaato inaan kala dinki gelin marka waa muhiim in la ogaado halka la taagan yahay waxaan arkay dad isticmaalayay reer ama qabiil ma bixin karo bad ama wax dad wada leeyihiin maxaa gaareen heerkan loo soo dego qofka sidaa leh isaga laftiisa qabiila marka qofka qabiilka ka soo jeeda wuxuu qornaya maxaa kaa galay meel baad degtaa meeshaada ama iibi ama waxaad unta ku samee marka dunta dadka midaysa ee ku xidhan waxa la wada leeyahay ilaalinteeda iyo halka qofka ka taaganta iyo damiirka nool iyo dubaaqan qofka ka hadlinaya waxaan wada wuxuu macno yeelanayaa waa markuu qofku aanu ka soo degin meelaha qaar اوكي مر وحي تاغنت هاي وا صومالي نيمو مر نوحي تاغنت هاي وا قبيل يديغان حقيقة دو وحتى هذا امكا وا قبيل نيمو صومالي نيمو ويجرتا ها ووح جيرا وح سولي يماها وانت مقع صومال جيرو ويجريسا حسيش وحي كوهوس جرتا قبيل نيمو امكا قبيل نيمو دا اوود لي وصامين لي oo waxa lagu dhacsadaa la isku muuqoonaya la isku baabiya marka erayada la isticmaalay marka wax la saxayo aad iyo aad loogu feejignaado marka la isticmaalo ma qabiil baa waxa samayn kara ma reer baa waxa samayn kara jawaabteedu waxa weeyaan adiguba reer baa tahay marka reernimo haddaad wax lagu eedeeyo waxay dhashaa falceli reernimo ah aad iyo aad baan idin salaamayaa وقتك يدي مناقصة ده وعشكون